كوينو إرينيبا قالدو قادنايس أينو لان هاي وان بيدغان يوا ييبر يوا هير هبل كوينو فرديناي يا مركا إنو دوفينانا أينو كومراسان إنو كو أبتر سانينو مانتا غودهان دالالكا إسلامكا وحا لوغا دريري صلاة دا عيد الفدريغا هالكن أنكو سوغانا هاي واقرون كوين هرغيسة استاديوم وحانا سوغمي بلشان بضانو كاكيليمي حافظاها مغالا دا هرغيسة كاسوا مدبامتكا لوغوها بلياني مناسبة دا عيد أوغيد شيخ محمد شيخ عمر ديرير أو هالكاسي خطبتك تشيريا يا وحاو كهالي ديبا توينكا أولي هاي براها بلشادا حيابا هنو آدو قدقين آبا كمتاي سوشال ميديا هو حالي دابا أما براها بلشادا داد بضانو dalin yaradu ay u badan yihiin ay ku hawlan yihiin bulshadeena runtii dhib badan buu ku hayaa xagga dhaqankooda xagga walaaltinimadooda xagga diintooda marka fariinta inuu dirayna waxa weyn ilaahay kaga cabsadaa agabka ay adeegsanayaan adduunko dhan ilbiriqsiyo wax ku gaarsiinaya waa saaf laba af leh waxa lagu tilmaami karaa inuu yahay sun iyo malab kolba waa dhinaca uga faa'iideysataan ama wuxuu noqon karaa mid ku sababa cuquba adduunyo iyo cadaab aakhiro ama wuxuu noqon karaa mid ciisi iyo janno ku horseedu noqon karaa marka waxaan leenahay dadka awooda u yeeshay baraha bulshada ee isku dayaya inay macmiil badan ku helaan lacag badan ku helaan dhinaca khayr kale ula kaca oo diinta ku faafiya oo dhaqanka wanaagsan ku faafiya oo aqoonta ku faafiya oo walaaltinimada ku faafiya oo macluumaad sax ah oo baahisan ku faafiya oo asturnaanta iyo dhiirigelinteeda ku faafiya waxa laga yaabaa inuu ilaahay ku barakeeyo macmiil badanna aad ku hesho lacag xalaalan aad hesho haddii kale waxaad qaadanaysaana waa xaaraan dembi badanina wuu ku fuulayaa dadkood kale fogaysaana waa fitno fitna la yidhaahdaa waxaa jira runta qaarkood oon laba sheeginba islaamkeennu wuxuu dhiirigeliyaa mararka qaarkood in been la sheego mararka qaarkoodna wuxuu ka digaa waxa runta la yidhaahdo oo runtu haddii ay tahay dadkood isku dirto hebel baad war saxa ka qaada warka waabuu yidhiba waa waruna kii kalaad u sheegtay way isku dhaceen namiimiya la yidhaahda naarafuuf weeye qofkaasi dadku isku diray adigu waxaad leedahay xaqaa'iq baan sheegayaa baad leedahay run baan sheegayaa nidaamka saxaafaduna waxa weeye waaqaca in lasoo bandhiga baad leedahay waad isxariifinaysaa gaalaad ku dayanaysa laakiin markay bulshadii kala kacdeed qoysaskii iyo saaxiibadii kale erida adigoo run sheegay been kasta uu ka dembi weyn waxaa jirta iyadoona run ka fadli badan beenta مثلا ضد بعلوبي ويس الساقة خلاف بعد حيالة كنا وربات كقاضي أنشرين معناه واحد كسر ما يصير ورا أنشرين كي كلنا ورا أنشرين بعض الشيء هب الكاس عل كل ما هي أدوهم با أدوهم با مشكلة ذي السنة يسق وابك أمانة يبعد هذا منو أمانة إني نواب بين بين تاسد سقوق جيس تاب بين لما يرد هذا النبي صلى الله عليه وسلم بكم حاجة مهمة سرتا إنا نفهمنا شريعة دينا سيدو كلا الشيخ محمد الشيخ عمر درير وحاوك هلاي dibaatada qabyaalada waxaanu leenahay alqabaliya hunaka farqun bayna alqabil walqabaliya farqi baa u dhaxeeya qabiilka iyo qabyaalada qabiilku waxa weeyaan waa abtirsiimada si la isugu dhaxlo si xuquuqdii dadku ay isku lahaayeen iyo qaraabada xidhiidhintii ay u sameeyaan laakiin tan la diidayaa waxa weeye qabiilkii oo si xun loo isticmaalo annaga iyo innaga iyo iyaga intaynu leenahay iyaga oo aynu fogaynayno walaalahaydii aynu ehelka ahayn aynu isku ardaag ahayn ama isku deegaanka ahayn iyo innaga iyo aniga intaynu leenahay waxaad moodaa ummadnimadii inaynaan gaarin laba siyood baa loo shaqeeya ardaanimo iyo ummadnimo iyobaynu dooranayna ma inaynu u shaqeyno ummadnimo mise inaynu ardaanimo u shaqeyno ardaaga waa la yaqaanaa markaad meel shisha ka soo bilowdo wuu sii kala go'ayaa sida hubkan qarxaa u sii googo'o meel yaroo hoose adigoo taagan ubaad sarkaysaa lagaa dul guuray adiga arkayo imika quwadaha waaweyn reer maraykan dadkeenni bay rarayaan sannad walba waxa u qorshaysan 150 kun oo qof maraykan iyo kanada ilaa 300 kun in la soo dejiyo si alquwa caamila ay u noqdaan awood caalamka u tirsan oo iyagu tirada ugu jirta oo sharcigooda ay siiyaan oo ay ku shaqaystaan innaguna intii baynu kala eryaynaa kuwaynu erinay baa gaaladu qaadanaysa aynu leenahay waa midgaan iyo waa yibir iyo waa reer hebel kuwaynu firdhinay ee markaynu dhoofaynana aynu ku muraasanayno ku abtirsanayno kuwii baa gaaladu soo dhoweynaysaa la dejinayaa tamartoodii iyo aqoontoodii laga faa'iidaysanaya marka arrintaa waxaan ugu dheeraanayaa halkii iimaanka inoo gasha berigii hore ingiriisku wuxuu yidhi soomaalidu saddex arrimood bay aaminsan yihiin geela iyo diinta iyo qabiilka laakiin saddexdu hadday isqaban waayaan horta waxay tuuraan buu yidhi diinta oo ugu fudud
مركا لبادنا جيلي كتقا لكن قبيل كواي كل انتابو هذا يساوي تاسوحي لمتاك سئة ميسين مركا ميلاي صومالي جوكتبا بحالكا سوكا دحقوحيا عقيدو النقضي وروحي نولانا وعد يو خيالي نقن نقني قولاد عنابي MMTV هرقيسة